Ciyaaryahanka reer Portugal Cristiano Ronaldo ayaa macsalaameeyay kooxda Juventus ka hor intuusan ku biirin kooxda Manchester United ee ka dhisan dalka Ingiriiska, balse ma uusan sheegin sababta rasmiga ah ee uu uga tagayo kooxda reer Talyaani ee Juventus. Weeraryahanka Khabib Nurmagomedov oo saaxiib dhow la ah Cristiano Ronaldo ayaa shaaca ka qaaday sababta weeraryahanka reer Portugal uga tagayo kooxda Juventus iyo horyaalka Talyaaniga. Khabib oo u waramay Sport 24 ayaa yiri ma doonayo inaan ka hadlo sheekooyinka gaarka ah ee maray aniga iyo Cristiano Ronaldo, balse Cristiano Ronaldo waxa uu Juventus iyo horyaalka Talyaaniga uga tagay caajis dartiis. 3 sano oo Cristiano Ronaldo joogay kooxda Juventus ayaa waxa uu kooxda u shaftay 134 kulan, waxaana uu kooxda u dhaliyay 101 gool. Sidoo kale Cristiano Ronaldo ayaa kubadda cagta saftay 895 kulan, wuxuuna dhaliyay 674 gool, isagoona caawiyay 229 gool. Cristiano Ronaldo ayaa 12 sano kadib ku laabtay kooxda Manchester United iyo horyaalka Premier League. Kulankiisa koowaad ayuu Manchester u safanayaa Sabtida soo socota, waxaana uu ka hortagi doonaa kooxda Newcastle United.